tababarkan ay ujeedadiisu ahayd kobcinta iyo tayeynta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya ayaa waxaa loo qabtay hogaaminta sare ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya waxaana furitaankii hadalla kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya mudane axmed shide iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar waxaana ugu horeyn hadal furitaan ah kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya mudane axmed shide oo sheegay in tababarkani qayb ka yahay tababaro isdaba joog ah ujeedadiisu yihiin jihaynta xisbiga iyo sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa isbedelada dalka iyo kuwa deegaankaba waxaanu qabanqaabanay tababaro isdaba joog ah maalmahan la socon doona maanta waxaan ka bilaabaynaa hogaaminta sare wey hogaaminta sare xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya kadibna qaab dhismeedka heer degmo kadibna qaybaha kala duwan ee bulshadana wacyigelin iyo tababaro ballaaran baa loo samayn doonaa dhallinyarada aqoonyahanka diaspora haweenka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada kadibna ilaa heer degmo ilaa heer qabale baa loo dhaadhicinayaa markaan taas aan gabagabayno kadib shirweyne weyn oo shacabka oo dhan ka kooban odayaasha culimacodiinka ugaasiyada hogaamiye dhaqameedood oo dhan ayaa la qaban doonaa taasoo oo noqon doonto gunaanadka tababarada iyo shirarka isdaba jooga muddo bil iyo kabada qaadan doono aan samayn doono marka la gunaanadayana hogaaminta sare dalkana way ka qaybgelin doontaa marka aan gunaanadayno gaar ahaan conference-ka horumarinta iyo nabadgelyada dimuqraada shacabka deegaanka soomaalida ayaa lagu soo gunaanadayaa kadibna shirweyne xisbiga ayaa loo gudbi doonaa geesta kale madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ayaa ka hadlay furitaankii tababarkani marka laga fulsheego oo horumar baahsan oo ballaaran deegaanka la gaarsiiyo oo dhulkeedi waad aragteen wasiirka waxbarashada maalinka dhibatada yimid kolay wasiirka waxbarashada halkan uu jooga cabdullaahi dr dalaay literally wuxuu yidhi education crisis in somali region waan sheegayaa baarlamaanka ka sheegaya buu yidhi waxbarashadu waa crisis humanitarian crisis baad maqli jirtay education crisis baa jira buu yidhi waxbama bartaan dadku bu totally galaasyada 300 ardayda fadhiisanaysa meelahan jijiga agteeda uu soo eegay galaaska shanaad iyo galaaska lixaad laba ardaydaas dhex fadhiyaa ku jira macalin wuxuu dhigaya 300 arday macalin wuxuu dhigaya seminaar buu bixinaya waxba dhigaya attentionka ardayda lama socon karo wax uma sheegi karo qualitygu aada buu hooseysaa aada buu uga deeriyay wuuna ka hadlay twitterka uu kusoo qoray halkaasaa ugu horeysa horumarka horumarka jira markaa muhiim guriya haddii aadan waxbarashadii iyo asaaskii iyo ubadkii ayna waxbarasho toosa oo hagaagsan ayna marinayn waxma jiraan marka waxaan u baahannahay in si dhaba miisaaniyadda aan haysano aan ugu hawlgalno investment soo attract garayno hay-adihii la kaashanno isbeddel ballaaran oo aan ku koobnayn jeebka ashkhaasta ee dadka caadiga meelaha fadhiya ay dareemayaan oo dividendis uu dadka gaadhayo in la keenay ayaa loo baahan yahay si kastaba ha ahaatee tababarkan ayaa uga socon doonaa hogaaminta sare ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya muddo 3 cisho ah magaalada jigjiga waxaanu tababarkani gogol xaadh u yahay shirweynaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya oo dhowaan la filayo inuu ka dhici doono caasimadda dowladda deegaanka soomaalida ee magaalada jigjiga sacad cabaas cali telefishinka caalamiga star jigjiga